madaxweynaha waddanka Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa hadalla ma filaana oo ka soo yeedhay ku sheegay in Turkiga u baahan tahay inay yeelato dastuur cusub, taasi oo abuurtay guux badan oo ku saabsan inuu doonayo inuu xukunka sii dheereysto. Erdogan oo ah 66 jir ayaa ra-iisul wasaare ama madaxweyne ka ahaa Turkiga tan iyo 2002, isaga oo mar ka badbaaday iskuday afka Gambia, wuxuu sanadkii 2017-kii dagaal ku riixay isbeddel lagu sameeyey dastuurka oo lagu baajiyey jagada ra-iisul wasaaraha laguna abuuray mid madaxweyne. Waxa uu kadib 2018-kii ku guuleystay xilka madaxweynaha, taas oo xilliga koowaad ee labada madaxweynaad ee ka kooban 15 sano ee dastuurku u ogol yahay muwaadinka inuu noqdo madaxweyne. Turkiga ayaa la filayay inay doorashooyinka baarlamaanka iyo madaxtinimadu ka qabsoonto bisha Juun 2023-ka, taasi oo macnaheedu yahay in xukunka Erdogan dhammaan doono 2028-ka haddii dib loo doorto. Hase yeeshee, kadib markii uu gudoomiyey shirka golaha wasiirada ee Isniintii, ayaa Erdogan wuxuu soo jeediyey in la qaato dastuur cusub oo bedelaya midka hadda jira oo la isticmaaliyey tan iyo sanadkii 1982-kii kadib afgaanki milatari oo ka dhacay waddankaasi. Way caddahay in isha dhibaatooyinka Turkiga tahay in dastuurka ay qoreen kuwa dowladda afgaanki, ayuu yiri madaxweyne Recep Tayyip Erdogan. Waxaa la joogaa waqtigii dib loo furi lahaa dooda dastuur cusub. Haddii aan iska fahanno xisbiga taladana la wadaaga, tallaabo ayaan mustaqbalka ka qaadi karnaa dastuurka, ayuu markale yiri madaxweynaha waddanka Turkiga. Xisbiga AKP ee Erdogan ayaa waxay xulafayeen xisbiga PHP. Hadalka madaxweynaha waddanka Turkiga ayaa dadka qaar u fariisteen inuu doonayo inuu meesha ka saaro madaxweynaha ee ku kooban 2 gool si uu mar saddexaad u ordo haddii uu ka soo baxo doorashada 2023-ka. Xamse Darxa, wararka telefishinka madaxa banaan ee Star.